فدیگی آفریقای کنتناده گلها و سیرده جمهوریت سومالیلان و شرکت دومینی مدحونه جمهوریت سومالیلان مدن موسی بیحی عبدی و کنوه هلینی مدحونه کوچکان کسومالیلان مدن عبدالرحمن عبدالله اسماعیل سیلیعی ایالا گلها فجورای مشروع عمامل داده چینت دولت ده حوزه بلشده لوگو دوین یادیگه داساسیگه هچی بیلچیگه یاری مکل و قرن کمهمه و گورین به مدحونه کوچکان کجمهوریت سومالیلان ایالا گلها ور بیحی درکسی مشروع او لگم عمول حفیز کمدحونه کوچ isagoo xusay marxaladii mashruucani soo maray iyo sida dawladaha hoose uga faa'iideystaan madaxweyne ku xigeenku waxa uu tilmaamay in mashruucani oo dalka laga bilaabay sanadkii 2008 laguna bilaabay 8 degmo oo sanadkan 2020kan lagu fidiyay 3 degmo oo cusub oo degmooyinka ceeri gaablaascaanood iyo caynaba dhinacooda masuuliyiin ka socday xafiiska mashruucani ayaa golaha u soo bandhigay heerka horumarineed ee mashruucani iyo maamulka dejintiisa oo lagu ballaariyay adeega aasaasiga ah ee horumarinta bulshada sida caafimaadka waxbarashada biyaha waxaana mashruucani muujinayaa diyaarinta qorshaha degmooyinka iyo horumarinta maamulka dejinta isagoo door muuqda ka qaadanaya kor u qaadista iyo kobaca dhaqaale ee dawladaha hoose ee dalka sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa golaha warbixin ka siiyay xaaladda guud ee caafimaadka dalka isagoo dul istaagay u diyaar garowga wasaaradda horumarinta caafimaadku ka gashay sidii looga gaashaan lahaa kor caabuqa coronavirus iyadoo madaarada dekedaha iyo xuduudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland heegan buuxa la geliyay laguna diyaariyay kooxa caafimaad oo tababaran wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bulshada Soomaaliland ku baraarujinaysaa inay ilaaliso fayadhowrka iyo nadaafadda goobahooda waxayna wasaaraddu kaashanaysaa hay'adaha caafimaadka adduunka ee WHO iyo daneeyayaasha caafimaadka Soomaaliland dhinaca kale guddiga arrimaha bulshada ee golaha ayaa warbixin qoto dheer golaha ka siiyay qorshaha dadka baahiyaha gaarkaale iyagoo diyaariyay sidii dadkaasi loogu taageeri lahaa caafimaadka waxbarashada iyo xirfadaha ugu dambeynba wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha u soo bandhigay daraasadda gaadiidka dawladda isagoo iftiimiyay qorshaha loo dejiyay gaadiidka ilaalinta dayactirka iyo tayeynta gaadiidka ugu dambeynba waxaa ku saxeexnaa war saxaafadeedkani maxamuud warsame jaamac afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland abdirashid maxamuud maxamed abdirashid hudud تلفزيون كعالم جاي ستار تي في مقالة هرقيسي.